قدوميها انجنيرادا اهنا مشرح حلبان احمد عبد ابراهيم عيقه ايا سيادة قولا ليلي سوغو مانتا ورئيس قارة سينة اي تلفشك عالمي جاي ستار سلاطين تا سومالي لان اي كهلا ايا ودهدالة دا سومالي لان يا سومالي وحانو شاقين اني سلاطين تويحل سارنين ارمها سياسة دا دالكا وا كله وا مصير قروي waxaan inta badan laga hadlayo oo maanta aad kayno ruuxayna aad buu badiin salaadiinteeni oo qaadleysa arinta wada hadalka ay labadan qaran ee jaarka ee Somaliland iyo Soomaaliya intii ka hadhay intaynu ka goonay mooyaane intii naga hadhay oo maanta cadawga koowaad ee dalkanaynu ku leenahay meel salaadiini ka soo gasho aniga iima muuqatanimayo qaran baynu leenahay institutionadii dawliga ahaa baa dhamaan badhisan waxaanu leenahay dawlad iyo xukuumad si sharciya oo xor iyo xalaal loo soo doortay oo madari soo doortay waxaanu leenahay constitution qeexaya talaabo kasta oo la qaadayo umadani leedahay oo ay qaadato oo ashuurta ay dadweynuhu dalkooda u hureen oo dhigoodi iyo naftoodi waxa loogu qabanayaa waa inuu noqdo waxay raali ku yihiin waxay ku qanacsan yihiin wax waxtarkooda iyo horumarkooda iyo himiladooda rasmiga ka mid dhalinayo ka xaqiijinaya weeyaan waxay masalada salaadiinta ismalihii meel maanta u banaan oo ay ka galaan baa haba yaraatay jirta kulli xaq bay u leeyihiin xaq bay u leeyihiin oo dadka muwaadiniin xaq bay u leeyihiin talada sax ay warkaan ee umadood iyo dalka iyo bulshada faa'iisaba inay day soo jeediyaan laakiin waa inay suluubka saxda amriyaan suluubka saxda amriyaan wax weydeey waxaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda oo qaabilsan shay kasta wax kasta oo arrimaha dibadda qoseya marka waa inay laynkii saxda ahaa u maraan laynkii saxda talada saxda ah ayaana waa inay wadadi mariyaan laakiin mas'alada qarannimada wax kasta oo dhaawacaya taageerada cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland oo la taageero waxa lagu taageero cod waxa lagu taageero dagaal waxa lagu taageero fidmo kale intaba waa xaraan wey xukuumadana waxaynu leenahay waa inay talaabada ugu saxsan ka qaadaa hawshaynu u diranayba waa ilaalinta qarannimada talada saxda ah ee warkaan inay xaqiiqad tahay cidda ay ku habboon tahay iyo institutionkii dawliga ah ee qaabilsanaa oo kaliya talada u gudbin kara laakiinse masalada aan qaran dumisna la bilaabaa mid aynu u jeedno mid aynu aqbali karayno mid aynu dhageysan karayno midna maaha waanan weliba waxaan uga digayaa ummada reer Soomaaliland dhalinyaro waayeel waalid iyo dhammaanba waxaan uga digayaa in arintaasi ay noqoto mid naxdantayso oo lagu sii socdo salaadiintana meel uga banaan oo ay maanta arintaa gageli karaan oo nahayn laynka saxda ay maraan haba yaraatay ma banaan Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.